kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada wararka caalamka iyo Soomaalida oo aad kala socotaan Haga Media qodobada warkeena aad ku daawan doontaan ayaa waxa kamida dawladda Soomaaliya oo ciidamo dheeraad ka dejisay xadka aynu la wadaagno Kenya iyo xiisada halkaasii laga soo sheegayo Ra'iisul Wasaare Roble oo ku dhawaaqay dagaalka dhanka Al-Shabaab odayaasha beelaha hawiye oo ganafka ku dhuftay hadal ka soo yeeray ugaaska beesha Mareykan farmaajo oo diiday qorshe uu damacsanaa Trump oo ku aadan Soomaaliya iyo nisa oo gacanta ku dhigtay kiimikadii ugu halista badneed ee gacanta u geli lahayd Al-Shabaab fadlan haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir subscribe saar gambaleelkana furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee helaya macluumaadka saxda ah ee sida joogtada ah aan idinkugu soo gudbino waa habeenimo arbaca taariikhduna ay ku beegan tahay 14ka bisha Oktoobar 2020ka warkii oo dhan dawladda federaalka Soomaaliya ayaa ciidamo dheeraad ah waxa ay ka dejisay qaybo ka mid ah gobolka Gado xilli xiisad laga soo sheegayo in deegaanka ka tirsan xuduuda ay ka taagan tahay taasi oo u dhaxaysa Soomaaliya iyo Kenya dawladda federaalka Soomaaliya ayaa mar kale ciidamo hor leh u dirtay gobolka Gado koonfurta Soomaaliya kuwaasi oo saacadii la soo dhaafay ka degay garoonka diyaaradaha degmada Doolo ee gobolkaasi ciidamadan oo ka tirsan kuwa komandooska Gorgor ee sida gaarka u tababaran ayaa waxaa garoonka Doolo ku soo dhaweeyay saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka iyo kuwa nabad sugidda ee ka howlgala gobolkaasi wararka ayaa sheegaya in ciidamadaasi ay ku wajahan yihiin xuduud beenaadka Soomaaliya iyo Kenya gaar ahaan degmooyinka Beled Xaawo iyo Ceelwaaq sidoo kale wararka ayaa intaasi ku daraya in ciidamadaas ay ku biiri doonaan kuwa dowladda ee horey u joogay labadaas magaalo dhowaan ayaa ahayd markii ciidamo ka tirsan kuwa dowladda la geeyay xadka Soomaaliya iyo Kenya gaar ahaan degmada Beled Xaawo dhinaca kale dowladda Kenya ayaa ciidamadii ugu badnaa waxay ku soo daabulaysaa xuduudda iyadoo madaxweynaha dalkaasi Uhuru Kenyatta uu ku amray guud ahaanba ciidamadiisa militariga in si degdeg ah ay uga jawaabaan haddii ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ay rasaas ku ridaan waxaana ciidanka dowladda ay sheegayaan haddii ciidanka Kenya ay ku soo xadgudbaan ciidda Soomaaliya in tallaabo rasmi ah ay ka qaadi doonaan Soomaaliya iyo Kenya waxaa u dhexeeya isfaham waa dhinaca diblomaasiyadda ah kaasi oo loo arko inuu horseedayo in labada ciidan ay qarka u saaran yihiin dagaal toosa Ra'iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa ku dhawaaqay dagaalka dhanka Al-Shabaab oo xukuumaddiisa uu soo dhisi doono si toosa u bilaabanaya Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble oo hadal ka jeedinayay maanta munaasabad lagu xusayay dadkii ku dhibaatoobay iyo kuwii ku geeriyoodayna loogu duceynayay 2017kii 14kii Oktoobar qaraxii ka dhacay Zoobe ayaa sheegay in xukuumaddiisa ay la imaanayso qorshe cad oo ka dhan ah Al-Shabaab tiyaatarka qaranka ayaa xuska iyo ducada loogu sameeyay dadkii qaraxaas ay dhibaatada ka soo gaartay iyo kuwii kale ee ku geeriyooday balse khudbadda ra'iisul wasaaraha cusub wuxuu gabi ahaanteed baxooga ku saaray dhibaatada Al-Shabaab dalka ay ku hayaan Ra'iisul Wasaaraha wuxuu sheegay in dowladda looga baahan yahay inay la timaado qorshe farsamo leh oo Al-Shabaab lagu xakameyn karo ama looga takhalusi karo gabi ahaantoodba sidoo kale wuxuu carabka ku dhiftay in gawaarida ay weerarada iyo qaraxyada ku fuliyaan ay ka helaan dad ay qaraabo yihiin taasna loo baahan yahay in il gaar ah loo lahaado oo la ogaado wax walba oo ku saabsan sida loo soo afjari karo qorshahooda dhanka kale ra'iisul wasaare Roble waxa uu ummadda Soomaaliyeed ku codsaday inay la shaqeeyaan ciidanka xoogga dalka kuwaas oo sheegay in ay diyaar u yihiin in ay la shaqeeyaan shacabkooda ayna difaacaan ra'iisul wasaaraha hadalkiisa ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli gabi ahaanba ummadda Soomaaliyeed ay ka tiraysan yihiin 3 sano kadib qaraxii lagu leeday ee ka dhacay isgoyska Zoobe halkaas oo ay ku dhinteen dadka badan 500 oo qof 600 oo qofoodna in ka badan waa ay ku dhaawacmeen dadka dhintayna qaarkood lama helin xitaa cad ka mid ah hilibkooda odayaasha beesha hawiye ayaa si kulul uga jawaabay hadal dhowaan ka soo yeeray ugaaska beesha Mareykan ugaas Ali Xaashi ugaas Abwaan Bedel Jaamac iyo Nabadoon Axmed Maxamed Culso oo u hadlay beelaha hawiya ayaa aad u dhaleeciyay hadal dhowaan ka soo yeeray ugaaska beesha Mareykan ugaas Maxamed Weli Sheekh Maxamed Nuur ugaas Maxamed Weli ayaa maalin ka hor Muqdisho ka sheegay in dowladdii Maxamed Siyaad Barre kadib aysan dalka soo marin dowlad la mid ah tan uu hoggaaminayo madaxweyne Farmaajo odayaasha hawiya ayaa ugaas Maxamed Weli ku tilmaamay qabyaaladiisti iyagoo sheegay in hadalkiisa ay ka raali gelinayaan dhammaan dadka Soomaaliyeed iyo madaxda dowladihii ka horeeyay
وقاس علي حاشي وقاس نور ايا يري وحان ادو قحو ماهي مقعا اقاس اني ماذا ايه وكو هادلي ننكن شاقان ايا انو اقاسو يهي وحانا حد كور اركيي دود او كاقيب غلي اساقو قلد وين كا غلي دادكا قوبل كبنادير او هادان له وحان كبحين ايا ريالي قلين قلد كي ايقا دعاي تان حدا وحا او كا غلي دمان امد الصماليه دو يري وحانا او شاقاي ان دولد فدرال کا صوماليا اي تاي دولد صوماليا دولدی دل کا صوم رينا اي يهين دولد صوماليا لیکن انو كتل مامو دولد ان تي اوگو واناك سنید ويحي كدن بي محمد سياد بره اي تاي وحيابو اسكا هادل اه او ميل کا صوقات آن لهين لون باهن يهي اوگاسكا بيشا مريحان انو ريال قلين بوحدة كسي اومد صوماليا سيد اي هادل کا او ديگين وغاسكا عيا وحا دوان او شيغي ان او هايو عدين كسابسن ان مدحوين محمد عبدالله فرماجو دولديسا اي قوانا دورا قادتاي او وناكسن قوانا داس مد لميد احنا كميسن ديران قودا هامبا دولديه دالك صوم رايسي داو هادالك او ديغي علي قود لابو حسين اي وغاسكا باشا حوادلي عيا وحا مقالادة مقدشو اي كو يشين كلان كسو دماضي فشل وحا مقالادة مقدشو كلان كو يشي وغاس حسن وغاس قليف او اه او غاز کا بیش حواد لئی مدحوینو کو حگین که رشبه لئی علی عبدالله حسین گود لاوی کولان کاس او کو سابسانا آری مها هرشبه لئی کولان کن ایالا شیگه انو اها مد او دل بدی علی گود لاوی اسلامر کان گروگی سر لوگو تگی او غاز حسن او غاز قلیف وحانا لشیگه ان نتیجه لان او کسو دمادی او گدن بین شرکاسی علي قود لاوي ايا اوغاز حسن كلاهاد لاي تباشادة شعب كرير هيران اي ارمها دورشويكا اي ان لجوجيو بنام بحيدي دوان كدعاي بلدويني هاسي يشي واحد دي دي ارين تاسي اوغاز حسن اوغاز قليف علي قود لاوي واحا اوغاز كلاهاد لاي ان دورشادة نقطو مدفران خوفكي صوب بحانا اوه قاميو شعب كرير شبالي بلسي ايسان بيلغارة كرسيغان يلان كرين اسلامر كان واحا اوسو جيدي اومد الصوماليات ان اي ديرد ساران سيدي ارنتن الغار اللوغو ايغي لها علي قود لابا ايا سيدو كلووي ديستي اوغاز حسن اوغاز خليف ان او يمادو مقالة جوهر اسلامر كان ارنتن او سو دحقلو لكن اوغاز حسن ايا شيغي هدي مدحوينها اوسان كي ايمانين بيش حواد ليه ان ايسان وحبك جرين مدني ماده هيرشبه ليه اسلامر كان اي كلوغو ايان قبل لدا هيران ايا شبه لها دحي arintan ayaa waxa ay u muuqataa in Villa Somalia ay ku lug leedahay isla markaana Ali Goodlaabi ayaa taageero ka helay Villa Somalia iyadoo 2016kii muran xoogan lagu dhisay maamulkan hadana waxa muuqataa in 2020ka 2021ka sidoo kale muran lagu dhisi karo heer shabeelle cusub oo loo dhanyahay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa ka soo horjeestay hal qorshe oo Trump uu ka damacsan yahay Somalia مدعوينها الصومالية مدنة محمد عبدالله فرماجو ايا دربابا كفل عليي هذا الكي كسو ييري مدعوينها مراكين كي اها ان عيدة مديسة وكساريو قودهان بدل كالصومالية مدعوين فرماجو او لهد لي ورباين تبلوم بيغ اي كفالو تقناعسيق الدوني دا ايا شيغي انو سندونين بحيطان كعيدان كمراكين كي اها تنكوهل قلق قودها الصومالية فرماجو ايا صوبتا ديد مديسة لحريريي دقالكا كردن كاال شباب او ولي سعودا سيدو كاليوحو انتاسي كدري انو جعلان لها ان عيدا مضا مرايكنكا اي سي جوغان سوماليا سي اي او ويقان اوود الشباب رونتي وانكو قنعسان اي تاقير اذا مرايكنكا وانكو فرعسان اي وحان مرايكنكا او قبتي شقاون اكسن وحان جعلان لها انان اركنو عيدا مضا او سي جوغايا الا ايو انتا اي هوشا كد عيسو بغول كيبا بغول ايو يري مدحوين محمد عبدالله فرماجو داد بادان ايا سيدو كالي كدقي قرشاها او ترام او قساريو عيدا مضا مرايكنكا سوماليا يوغو حسينا الشباب اي وليها لسكويهين دالك يو قبل كودان مرايكنكا وحا سوماليا كجوغا كود واد تضواب بغول او اسكري كواس او صليق بلاران كولي قبل كشاب اللادو سيكونفور قلبات سوماليا وحينا عاويان عيدا مضا حوغا دالك يو كوا ميدوغا افريكيا اميسوم diyaaradaha dagaalka ee Mareykanka ayaa si joogto ah waxa weeraro ay la beegsadaan Al-Shabaab laakiin Al-Shabaab wali qatatooda waxa ay tahay mid aan laga taqallusin hay'adda NISA ayaa waxa gacanta ay ku dhigtay kiimikadii ugu halista badneyd oo Al-Shabaab loo waday iyo ragii wadayba hay'adda nabad sugida ee sidoonka qaranka Soomaaliya isla markaana loo yaqaan NISA ayaa sheegtay inay gacanta ku dhigtay maadada laga sameeyo qaraxyada ee sulfuric acid iyo shakhsiyaadkii dalka soo galiyay
war qoraal oo ka soo baxay nisa laguna shaaciyay barta twitter-ka ee hay'adasi ayaa waxaa lagu sheegay in ciidamada amaanka Soomaaliya ay gacanta ku dhigeen kiimiko 79 ah oo ah maadada sulfuric acid iyo dadkii watayba. Sidoo kale nisa ayaa qoraalkeeda ku sheegtay in loo waday dagaalyahanada kooxda al-shabaab oo weli weeraro qaraxyo ah iyo dagaalo toos ah ka wada dalka. Nisa ayaa sidoo kale intaasi ku dartay in dadka loo soo qabtay arrimahan ay gacanta ku jiraan baaritaano dheeraada lagu wado islamarkaana sida ugu dhaqsiya badan cadaaladda loo horkeeni doono. Ma jiro wax war ah oo ka soo baxay dhinaca al-shabaab. Warkii caalamka oo aad kala socoteen Haga Media waa naga intaa waad ku mahadsantahay daawashada warkeena.